madaxda ururka midnimada soomaaliyeed ee OMIS waxa ay dadweynaha soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadan ay hortooda ay ka ballan qaadeen in ay ugu adeegi doonaan si daacadnimo ay ku jirto, waxaana dadweynaha reer Boroleenge ay arkeen markii ugu horreysay urur ay si wada jira ugu midaysan yihiin, kaas oo ka shaqayn doona danahooda. waxaan lahay tiim ama koox wada shaqayn doonta, ma jiri doono maxaa lahaa qof kaligiis hool mas-uul ka ah, laakiin hormood ayaan ka ahay qaybta hadda la sheegay. Dabcan dhibaatada soomaalida haysato dhinaca hadda ka haysato dhinaca hadda la sheegay ee waxbarashadeena dhammaantan waa ognahay. Waxa ugu horreeya oo samayn doono waxaa waaye in aan sameyno baaritaan dheeraad ah dhammaantiin la idin weydiiyo dhibaatooyinka jira in si saxa loo ogaado, kadibna sida loo xalin karaa linka laynka helo. Dabcan waa laga tegay adduunka waqtigii inta afka aragtiya la keeno dadka lagu madaxa looga soo shiljiro waa laga gudbay. Mushkilada iyo qaabka loo xalinayo intaba idinka halin karaba. Waxaan ku dadaali doonaa oo aan waqti badan ku bixi doonaa qof walba aniga la mid ah sidii tababar uu heli lahaa dhinac walba leh, ha noqdo maxaa lahaa waxyaabaha qofka shaqsiyadiisa horumariya ugu horeyso sida uula qabsan lahaa, ugu horeyntiina asiga uu noqon lahaa qof tayadiisa ay sareyso, ha noqoto midiisa waxbarasho, hadda ha noqoto midiisa dhankiisa maxaa yidhaahdaa shaqada iyo dhanka bulshada iyo dhammaan intaba ha ahaato. Marka waxaan waqti badan ku bixi doonaa in dhammaan intaanaan meesha wada joogto aan isla wada qabsanno oo bulshada dhan ee hal mar wada korto wadataa kobaca oo dhammaan wada gaaro. Dabcan howshaasi waxay iga dhexeysaa xafiisyo badan oo ha ahaato qaybta dhexgalka iyo qaybta qoyska iyo kuwa badan oo nimada dhexeysaa. Markiiga aan kuwa bixin doona ari omaasitiin waxaana insha allah ku wada dadaali doonaa in asarageenna anaga iyo haweenka inuu bato, inaan doodo cilmiyeed furno, inaan ka wada hadalno dhibaatooyinka haweenka haysto, waxa caqabad ku ah horumarkooda ama isdhexgalka, iyo sidii xal loogu dari lahaa, inaan qabanqaabino tababaro lagu baranayo xalinta khilaafaadka, horumarinta qoyska, barbaarinta caruurta, iyo guud ahaan xuquuqda ay zawjka iyo zawjada isku leeyihiin, xuquuqda ay caruurta leeyihiin. Annagoo kasii ka duulka ka maaragtay ku salaynayno aragtida diinta islaamka, sababtu waxay tahay haddii ay gabdhaha bartaan xuquuqdooda iyo waajibaadkooda, waxaa meeshaas ka fududaanaysa inuu soo baxo qoys wanaagsan, caruur dad tarbiyaysan, dad isjecel oo dalkooda iyo dadkoodaba wax u taro. Marka inay doodayna u badato dood loogu wada hadlayo sidii loo horumarin lahaa qoyska, maxay diinta islaamka ka qabtaa xuquuqaha haweenka ay leeyihiin, maxay waajibaadooda wadandooda badanaan furi doonna haddii ilaahay yidhaan qabanqaabi doonaa, iyo is-arkid badan. Laakiin haweenka waxaan ka codsana aad iyo aada waxaan u arkaa inay aada u gaabinayaan inay ku mashquuleen keliya, inkastoo ay dhibaato badan ee caruurta xaggeeda iyo guriga iyo ay ka haysato, haddana waxaa loo baahayaa waqtigooda qaaliga ah markii loo baahdo inay soo baxaan say gabdhaha walaalahooda ula kulmaan, saan fikradaha u kala qaadano oo doodayna ay u noqoto dood qofka
أفكستوا وكفى إدست وما سنتي السلام يا أنا كحبين بانك هاي ورورك وحنا كعلى هنا الأدو عاوية دان دان يا رضا يا والدين تبع ما دام إشكله لك شقي أرتدي لنا هالكن أي ورقة لذا لما أنت وحنا إن شاء الله رجعنا يا حين قال لي ديبي إن أنا كصور بحي إن شاء الله ونورمك بسم الله الرحمن الرحيم أنا مقعيه وحالة إرادة محمد محمود قورة انت بطن لكن قورة الله صلق عميا حيلك اللي يقول مقع عاوية بنتي وإياد علوس وآية إلهي وحنك عدسنا أذين كنا أنك عدسنا إن فاتحة هذه صمرتان إلهي دا وقرب قرب أرنتاس أيضا أدك علوس انت اسمك اللي بسوه بالبو حالة يقول مقع عاوية ورفاف انت يستحقلك صمالي دو حيت رادة حق هلا تلهل تلهلا أفكر مركو حق هلا مركاسو تلهلا حقتنا وأود يباور وهذا سكت كده داري دونا هدي له إيرادو إن حق تكسب سن ودن كان أنا جار أهان ماله أنا خصيصو إن دكتور سوماريت أنك درجنو أنا كال مثلا يو تيم كإلا شقين دونو أنا كال مثلا يو بدي رفولين تا أنا كال مثلا يو دكولا بشارنا يو مقالنا إني دقيهين وريال أبو فربنا مرك الله فيرو مقالو إنك كلام سيدي أبو جدان حسن لي شهرتين جوا جبرك الله محل هذا كوس لنا الواجوكتا هكلا وعبد الرزاق شيخ عدوية وكجرو وبشير وكجرو يا ركلا أتقالان أنت وحن سلا يا دي إلهي هي قبلها وحن كبر جندونا حط الله وحي الله بعضه إن بلشدو أيها شوامد إن عكلا تاسوا إن عميليا وسيد إن عكلا وإنتجريشن كأنا استحقلك أرنتا أصبح بدل ما يكون صعب سنان دونتا إن أن رادي إن حقوق أن لين هاي تاس كريه ما سومالي الحال رادا وحي خطر كويهين إن حقوق دو إيرات سدان لكن واجبات كودا أما واجبات كل قولي هاي وحالقي على إن لقم لقى عم بده هاي وحن أبا أنا يدنا واجبات كنا لقولي هاي سيدا أي تهاي إن حقوق صعبيح دونا دي إلا هاي رادو ما أنت وحالي يا أمد سوماليات وخبرها بجنايا إن سيالو وبحنا دباتنا لهاي ستو سيبو عرورتنا سوماليات أنا سومالي وحاول لي لها مانتا هوشا قبلنا إنا إسلامكي علوش يدو بوعيش لكن يوروب تعالى ودمالا أقول لقلنا هاي وحي أشاقيان بري إما أنتو مشاقيان مانتو أمد سوماليات مانتو أمد سوماليات وحال لغل باهية هاي إن دادكي نواوين عن إلوونو إنا نفتي نحو قبلنا أنا كوف كنا سأقوم قبل لين عروتنا. سأيسن أن كنا ماشى أن تجنا بريس متقدمين. نن سوماليها واحد البرج دوردي محمد سيد. سوالف واحد كم تهاي شاب عاد عرفت. أي مركز البادية هم غلي. سوالف هو شاب عاد عرفت. مركز سوالف إن أنا عرب إن هاي كقوة هذه بي. مركز هو وحرها أيدوان بي هو جد واحد يحكي. وحري واحد كم تشوف. مركز Ut och träffa folket. Det finns det många som har föreställningar att Somalia. Hafsat Salad Hassan waa gabar aad u da'yar waxaana halkan ay ku soo bandhigtay Brambur aad iyo aad u qiimo badna kaas oo horey ay u tirisay abwaanad Soomaaliyeed Amana gura gira maswana guruga risastana lai siri guana guruga rabiga waine nutug na usretsana
dhan xafladda lagu maamuusa iyo caleemasaarka iyo yegleelida ururka midnimada Soomaaliyeed waxaa halkaasi shahaadooyin abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah aasaasiyaashii ururka kuwaas oo la siiyey bilado dahabi ah waxaa sidoo kale halkaas iyana lagu abaalmariyey qaar ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan isla magaalada Boorlaan kadib markay ka qayb galeen koob lagu soo dhaweynayay ururkan sacad kooxda kubadda cagta ee horseed ayaa waxay diyaarisay ilaa 8 kooxood oo ka qayb galay tartamo kala duwan oo lagu qabtay magaalada Boorlaanga waxaana ku guuleystay koox iyo dhalinyaro dadaal muujiyey marka halkan waxaan ugu yeeraynaa dadkii dhalinyaradii ku guuleystay abaalmarinadaas waxaana ugu horeyn aan u yeerayaa ciyaaryahankii ugu fiicnaa koobkaas intuu socday koobkaasna waxaa loogu magac daray koobkii lagu taageerayay guddoomiyaha cabdullaahi kamoon lagu taageerayay ayuu ahaa koobkaasi waxaana dadka isma yaqaano waxaa halkan fadhiyo dadweyne ama odayaal shaqo kasoo qabtay dalka soomaaliya waxaana la fadhiyay guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta gobolka shabeellada dhexe isaga ayaa abaalmarinta guddoonsiinayo ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa aan ku horeeyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka shabeellada dhexe ahaan jiray alxaaj cusmaan jiinow inuu noo dhiibo ibraahim bile oo ku guuleystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa waxaa inoogu xiga goolhayihii ugu fiicnaa waxaana inoo sii doono nin odaya oo isagana goolhaye ka ahaa soomaaliya wuxuuna goolhaye u ahaa naadigii sancada ama isnaay jawhar waxaana la yihaahdaa axmed nuur caalim axmed nuur caalim wuxuu guddoonsiinayaa goolhayaha ugu fiican axmed cabdi axmed ruuraye oo ah goolhayihii ugu wanaagsanaa ciyaaryahan kooxdiisa laba kooxood uu kala ciyaaray laba koob aan qabanay ramadaankan iyo bishii horeysay gaarsiiyey kooxdiisa finalka waa ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee kooxdiisa laba jeer finalka gaarsiiyey inkastoo uusan qaadin koobkii waa liibaan maxamed nuux liibaan dheere guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaana intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkan waxaa isku soo dabariday cabdullaahi imaan halka uu dhanka farsamada gacan iga siiyey maxamed cabdulla xasan siidi waa cabdiraxmaan xudeefi oo idinla tan iyo kula dambe sidaas iyo nabadgelyo